ونوغنا اسمع العمر كيف إنه يهي من قطرة على السومال لا مرجع لما الشعري طبعا والله الشعري ولا لا لكن هديه ومحان كلها سلام ويضو أنه أغنى هي وحيابي وكوكعي اسمع العمر كيف إلا هدروا كجروا هدي أي سياسيين تمثل لي عن حل كعيد أي لا سو قالان ديل خلي مياني تاس markaa ku ahayn qaranka Soomaaliland lafjab ma hayno deal Soomaaliland ka dhinaca oo Saleeman la soo galay Ismaaciil Cumar Geele go'adan ku fadhinaa oo iska wareynaa sida wuxuu soo dhaceena waxaan isleeyahay xog dhan baad ka haysaa haddii ay dhacdo aniga iyo adiga oo weyn iyo Saleebaan iyo cigaal nin qarannimada Soomaaliland wax kulliga ku kacay waa dambiil وانا انت لبعض laga qaado laakiin ma waa kulmeen waana laba noo kulmi kara maxaa diiday inuu Saleeman danteena ka hadlay Djibouti danteena sabab si adag uga hadlay iyo inuu sideed uga hadlay cadeynay ila warkoona gaar waa isku raynaa muqaddii cad maxkamadda loo keenay Saleeman hadii ay ku cadaato ma loo oran karaa warag hadalkii warmacdo ka yeelay magaalada Cergaab ay sanad aad bay daba socdaan inay xaqiiqo tahay marka adigu laftigaagu Ismaaciil Cumar Geele waa la hadli karaa oo maanta Soomaaliya xal ku la maray noognahay haddaan qabaa in Cumar Geele iyo dawladda Djibouti waa hadal mooyaa ayna wax kale aanay inoo furay muuse sug dagaal uu ka soo dalay geeska Afrika naga Djibouti dagaal isku muqoran karo Djibouti way inuu ognahay qarnimadeena ay diidantii waa dab qodobban ku tirsanana laakiin waxa way garteen daaf bay nagu leeyahay haddayna soo gardaraysto halkeed iyadana waxaan kala taamay saasoo kala caqli keento laakiin laba dawladdu iyo col ay madaxda kulantaa نقول ورد أنتي سوداء فعلا يا إيه حقيقتنا يا ما حقيقتنا كويسة إنه سلبان اللي تو عمر قالتي سيارها إنه تينا كنت غالبي أريك الله يا واحد اللي مركي لقى سوق عينا يتنان حير سلبان قال ديل كي لقى صور لفتي ضحوا كلها وقتي أو حلو كل ما يسمع البرجيل تاو محمد مكوريسة سغالية مركي ما يتنان يدقرا حير سلبان قال شو جيبوتي اسمع العمر قال وكل ما تبدنا هل كانوا ولا صار تبدنا مركا حوالي وحول الوائل عيدا مرة بيرها لقى رأى ماشي arrinkaasi dabadna dhiil isaga dantiisa aad ku galay taa ma ka waraysaa markaa wasiir baad ahayd nacam taa wax u maleynaya aniga cigaal cidina ugu xogaansan arrinta maalintaas Saleebaanna shaqo ku murahay go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland cigaal baa gaaray una hawl galay anna ninkii ku labaad ee arrinta la fulinay la ogaabaan ahaa go'aan umadeed oo dawlad baa laga soo reeynaa inta umanaan maqal waana wax imka igu horeeya waxa sheegtay mana jirtaan ku leeyahay oo dawladdu marnaba arrinta bariga كم يقالين ترى عن كاس حكومة waxay ku doodeen Saleeban oo la kulmay Ismaaciil Cumar Geele oo kala hadlay arrimo qaran jab ku ah qaranka Soomaaliland adiguna waxa leedahay oo la kulmay way ku daafacaysaa Saleeban hadda maxay xog ka haysaa kulankii Ismaaciil iyo Saleeban dhex maray waxay ka wada hadleen ama Saleeban ma ka dooday inay kulmeen dawladdeenu ma inoo sheegtay meel kale oo inoo sheegtay male لكن واحد قياسي هدي سالان وجبوتي تجي أما نكوا سياسي وينه سومالاني إن الدولة جبوتي صار كيان وهو وعرف عالم كلنا تام مرة هم بنك ترجليه واحد كلا أو أنا كنت ترجليه إن كسومالان هي هيركات سلامانو كليه مركي جبوتي إسكور فريستان إن وجبوتي واحد لقيت هنا أيه واحد نقص مثلا وسأل وقال جرى ما يدنتين دافعية أنا نقولين مدنتين كمان وانا تاسواق ترجل بقول ciidana ma soo bandhigay Saleeman waxa uu ku lagu eedeynayo oo la hayo laakiin anigu waxaan huwa in aan taal helin waraaqada digmeystaan waxayna way leedahay dawladda ay ku doodaysaa hadii taal ay la kawarno hadii la helaan qori Saleeman iyo nin kale walba wax qaranka ka hor imanaya aad dambiil ku dadka xukuumaddu waxay saarayeen xukuumadda loo doortay in arrimaha siyaasadda noocaas oo kale inay iyadu gasho Saleeman intaanu gelin horta dawladdeena ma la hadlin kala xiriir arrinta hadda xog waysaa ma taas ka jawaab ما هو أنا كره ضيان هذا ما أقول مسلم فرق سنة تجين مسلوق إذا إن تبوتوا تراب وخذ هذا ما مينا نك سياسي طبعا مركب ولا كل من سياسية وحكاها اللي كل واحد ده نك معارف سوي نوجنا هي مركب حد يتشر ولا كل من نك كله اللي واحد وحيد دنتي ساعة يوم بمركب نكاس ولا لك كي يقول يسكروا مركب ما وركرنا waxyaalaha sheegaysa xukuumaddu waa ma oran karo horta haddii nin siyaasi ah oo xilka ka maqalay isagoo xilka doonaya wax dantiisa ah ka hormariyo danta qaranka ama dal kale saaxiibaadana ma cadow ha ahaadeen oo aan dalkiisa ahayn
uu u adeegsado amuuraha gudihiisa waa khaa'id siyaasi ma waa formulo guud taas waa qaacido guud marka ninka taa ku caya maaha nin qiblo siyaasiga kaasi waa danaysta inaga dhig halkaa waan istaqaan shakhsiyadda saleebaan maaha tu taas kale loo adeegso innaga inagu ceebtahay ninka mashalay hore u doorayna madaxweynaha ee heerkaa inoo jooga saleebaan wuxuu soo shaqaynaya ilaa lixdan konkiisa u dambeeya Soomaaliland inta la walba loo yaqaan nin walba waa la yaqaan qiimihiisa anigu waxaan qadarinayaa aqoonta aan saleebaan u leeyahay iyo kalsoonida ku qaba inaan waxaas ku kici karin hadday ciidan sarkeen danta Soomaaliland difaacideeda ka hadli karo muuse cabdiraxmaan axmed cali oo madaxweyne loo doortay saleebaan isaga weli lama dooran madaxweyne loo doortay dalka 2 sano ka talinayay waan ognahay halkuu maanta joogo waa la ogyahay adduunkana way ka dhacdaa cabdiraxmaan axmed cali markii isagu uu ka bareeray ayin baynu dambe ku qaaday intuu inala joogay iyo inta kaleba qadarinteeda iyo sharafteeda markaa ma hayno maanta saleebaan tii oo kale ka bareeray laba la isku kari kara ma waxyaaba qaar xog rasmi waxaad moodaa inaad ka hayn ma la odhan karo ku degdegshadii ood ku degdegtay shirkan jaraa'id qabashadiisa iyo dhaliisha arrintaa inta ka hor maxkamaddu ay cadaynaysa arrintaa maya kuma degdegin ta maxkamadda lafteeda ayaan kaa shaafeeya maanta madaxweyneenu inta goor uu garsoorkeena dhaliilay waad ogtay mana doonaya inaan maxkamadaha kasii tegaala iyo habkooda waxaan ku leeyahay maxkamadda lagu marmarsoonaya ayaan lagu heshiinayn go-aankeeda ama aan lagu kalsoonaynba oo loo arkaya inuu siyaasiyan loo adeegsan karo maanta xaqiijin maxaad adigu ka haysaa xataa hintis ah ee saleebaan inuu arrin qaranka u dan ah uu kala hadlayay ee aad ku difaacaysa adigu maanta musuqa dee waxaan ku idhi horta waxbay noo kala qarsoona innagiiyo geeska afrika innagiyo jabuuti iyo madaxtooyada inay soo ogbeelma cid dokumenti iyo waraaqa iyo shir ofashal ma ahayn rag madaqadiin baa hano lahaa anigu kuma lihi waxa waxaas ku hadleen ma haya rekoorkii ay ku hadleen laakiin waxaan ku talagelayaa shakhsiyadda iyo taan cigaal hay marsan haya saan cigaal markuu la hadlaayo dawladaha anigu kalsoon dantayda ka hadlaayo haddaan dhalinaya aan leeyahay gaftee aanan odhan khayn baad ayuun baan kana kalsoonada kala qabo saan ugu qabo madaxweyne ku-xigeenka saan ugu qabo ninka golaha guurtiga taasoo qiimahaasoo kala dhashay yaro qabaadeen saleebaan muuse waxaan ku weydiiyey saleebaan baryahan uu ka dhex maqlaa uu ka maqlaa saxadda siyaasadda weliba SNMdii kooxdiina dib habeynta dhaqdhaqaaqiisa kuma muuqanin marka adigu istaankiisa siyaasadeed hadda maxaad ku cabiri karaysaa istaanka local politicska siyaasaddeena gudaha iyo manufarka uu sameynaya anugu warma hayo saa oo kala maqlaaba anaga maqlaanaan u wada xil lahayn waxaan ka hadlayaa personality qadarin shakhsiyad siyaasiya oo Somaliland ayaan ka hadlayaa muuse ma la odhan karaa koox ahaan kun baad u hadlaysaa ee arrin kale oo meesha tago maanta xaqiiqa ah aad ku hadlaysa ma jirto ma la odhan karaa lama odhan kara Somaliland ha baan u hadlayaa sidaan madaxda kale Somaliland ba haddii gardarro ku dhacdo daafici lahaa in maanu daafacaya gardarro xukuumadda kala duwan marka muuse waxaa jirtay wuxuu la kulmay Ismaaciil Umar Gali ka soo sida la sheegayay cabdiraxmaan boorro ah ninkii ganacsadaha ee dawladda Somaliland khilaaf ku dhex maray markaas Saleebaan miyuu ku jira arrimo tashaaridda iyo ganacsiga la xiriira arrimaha inkaas ma jiraan sideeda waxay nagu ceebaa in dawladdeenu inay yaro ganacsiga ka cabato boqol jeer horena ka caban aba nagu sharaf jab qaran dhan baan nahay taa absolutely aad baan diidana waa talabaad dee dadku waan isaqaan waan kulmi karaa ma odhan kara way kulmeeyeen midna ka qiimo imala hadday kurmaan ina boole Saleebaanna intuu noolaa muu gelin baa cuntar waa nin siyaasad ku jira imkana siyaasad waxay marka aniga kulanka ina boole qiimo ima samaynayo dawladdeena waa ku ceeb inay boor soo qaadqaaday iyo inay arrin yaro ganacsiga horta iyadoo soo maro ma cadin karo qaacasatiin haddii maxkamad la soo istaago wixii ka soo waxaan tusho inkastoo ixtiraamayo personal ragga xaakimada ama nin kastoo gar qaadayo bini aadam inuu dee nin xaqiisa iyo waddadiisa maran yahay haddana walaaca uu ka muujiyay madaxweynahan iyo xukuumadda in badan garsoorka inteeda in laga ka muujinaya